kulanti waan daawadayaal idilahantiin baalkan wada us media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona dawlad goboleedada Soomaaliya oo markal isbahaysta isla markaana dalab xasaasi ah u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya dalabkan dhaqaale ay helaan maamul goboleed ayuu ku xiran yahay madaxtooyada Soomaaliya kama aysan jawaabin wari dalabka ka yimid maamul goboleedada iyana waxaan idin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan dalabka ay dalbanayaan iyo suuragalnimada in degdeg markaasi dalabkooda loogu fuliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Nascudaal aan horey loo sii shaacin ayuu ugu ambabaxay dalka Mareykanka ujeedka socdaalkiisa iyo xogaha laga helayo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu hayna waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani oo xilal cusub magacaabay dadka uu magacaabayna waxaa ku jira General Morgan oo kamid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka isla markaana kamid ah waayihii dambe saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweyne Dani magacaabista Dani uu sameynayana waxa ay iimaaneysaa iyadoo xiisada ay kala dhexayso kooxdii uu ka tirsanaa ee Aranjan wararkaasi aan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mar kale soo dhowaada aan ku bilaabay dowlad goboleedada ka jira gudaha Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dalab xasaasi ah u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirada arrimaha bini'aadamnimada ee maamul goboleed dalka oo ku shiray magaalada Baydhabo ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u fasaxdo lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka abaaraha lagala helay dalka Imaaraadka Carabta qoraal ay soo saareen shirkooda kadib ayaa waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan weli bixin lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka bini'aadamnimo taas oo uu ku deeqay dowladda Imaaraadka Carabta kulanka uu saddex maalmood u soconayay wasiirada arrimaha bini'aadamnimada ee dowlad goboleeda ayay ku ogeysiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda abaaraha iyo weliba in degdeg loogu baahan yahay lacagtaas si wax looga qabto arrimaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya dowladda dhexe ayaa weli iyadu ka jawaabin baaqa kasoo yaray wasiirada gargaarka bini'aadamnimada ee maamul goboleeda dhinaca kale mas-uuliyiinta gargaarka ee heer maamul goboleed ayaa sheegay in maalin waliba ay xaalad bini'aadamnimo oo daran dalka markaasi ay kasoo kordhiso mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in hay'adaha gargaarku ay ka digeen in macluul ay ka dhici karto meelo ka mid ah dalka bilaha oktoobar iyo diseembar haddii aan la helin gargaar looga hortago dhibaatada aadamnimo ee xilligan jirta wasiirada arrimaha bini'aadamnimada ee dowlad goboleeda ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen hay'adaha gargaarka caalamiga ah inay diiradda saaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro si loo caawiyo dadka dhibaataysan waxna looga qabto barakaca dadka markaasi goobahaasi ku nool arrintan waxay imaaneysaa iyadoo maalin ka hor uun la shaaciyay heshiis laga gaaray qaybsiga kabka miisaaniyadda ee bangiga adduunka oo khilaafaad ka dhex dhaliyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda kadib kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleeda iyo kuwa dowladda dhexe oo Muqdisho ka dhacay ayaana arrintaasi lagu xaliyay wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleed ayaa sidaan oo kale horey waxa ay u shaaciyeen inay xiriirka u jireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda kadib markii ay dhaqaalaha ay xaq u lahaayeen maamul goboleed ay waayeen taas ayaana keentay shirkii madasha wada tashiga qaran ee Muqdisho isugu yimaadeen haddana mar kale dalab ayay dirayaan wasiirro kale oo ka tirsan dowlad goboleeda kuwaas oo iyagu u hanqaltaagaya in wax laga siiyo 9.6 milyan oo dollar oo dabcan Imaaraadka Carabta ugu talagalay in Soomaaliya abaarahda looga qayb qaato lacagtaas ayaa dhowr sano ka hor waxaa garoonka Muqdisho ku xayiray dowladdii Farmaajo kadibna lacagtaas dowladda ayaa la wareegtay muddo badan ayay gacanta dowladda ku jirtay ugu dambeynna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lacagtaasi ka soo saaray qasnada dowladda Imaaraadka iyo dib ugu celiyay isla Imaaraadka lacagtaas ayuu mar kale sheegay inuu ugu talagalay oo ugu yaboohay abaaraha ka jira Soomaaliya markana daawadeel waxaan u gelinaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Mareykanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hoggaaminayo ayaa waxay u amabaxeen dalka Mareykanka halkaas oo uu ka qayb geli doono meertada 77-aad ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay meertadan oo soconaysa inta u dhexeysa 18-ka ilaa 27-ka bishan ayaa laga arinsanayaa yareynta saboolnimada iyo xasilooni darada horumarinta waxbarashada shaqo abuurka dhallinyarada xalweelidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo weliba xuquuqda dadka laga tirada badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee qaramada midoob waxay hor dhigayaan aragtidii iyo weliba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisanimada
شعب كصوماليات أي دبات بدن وحي كل كل مجان أرجع حسد يسبول لماذا وحنا لجوجا حلقي لجج لجو لو على لجج عن سين لها دولة الصومالية إن دبات هذا سكسمة بحسو دت كذا مدحونا أي كلن دعدي لي لندونا مدح هذا دلك كقريب جل يم مرتدن هجان كي هذا يولي برد عالمي جا أي كسو قريب جل يم مرتد تضبيط دباتنات الجرح لون نهائي أي قرن مدى مدوبي سواد كي دورك دلك الصومالية وكل يهي فجارياش عالمي جا سدا سوحة لويري قراء الكسو بحي مدح تويد الصومالية حسن أي ساعدي الأصوات في كسرنا نيروبي هالكاس أو مالين كور خيقب قلي حفلات على مسار كما دحوينا شناد دلكا سيكينيا سيدو كلنا ما أنت أما شلا أن رادي كلنا يلقاتي لجيسا دلكا سيكينيا ويليام روتو يساقونا سعودا الكمريكان لشيقي إن مركاسي مال مبادن أوقادن دونو حسن شيخ محمود أيها نقضي تاريخ ده مدحويني وقهريي أي وي وقهريي مددح الهنتيسة سعود الله دي وقبضنا دبادك السميي يدو مركزنا اللي هي تاس وحا وقو الحارية قلدات بطن أو أريمه دبادة يكاقشي دولدي سيغ كهريسي فرماجو سيدا داتك كاقدو مدحتو يدو أي شيغان أو مركز مدحوين حسن شيخ محمود تاني يدو رشدي سيو سن سلك رول كدقين إسلام مركان دادال بدنكو بحيني سيدي دلالك حريركو دا وحميي فرماجو ومركز وهاجين لها ولو قار بدن وكمدا دلال آن وحريرا حمانا إسن كلا دحين فرماجو أي كمدين كو سعود الله دو كتقي مدحوين حسن شيخ محمود دور يطبان أيو هادا سيقليا سفرادة او دلك الدبادي سوقوب حيو مدحوينها الصوماليا مداني حسن شيخ محمود وقدم بين الناس هي بنتلان هدي أنا نجها ورد الناس يا صدق أي ولك جريدة جنادا ما ملك بنتلان هجامية بنتلان سعيد عبد الله هيدننا على سوى وين أي لكل ما يكواس وبدن كذو مقن يكوا كجي إيمان يكوا واحدة أرنجان أو أسقو أصابها مركز إن دورشدي كان عليه بنتلان ومدحونا كجنا قضي وحو مركز سمية مدحونا دني مقعابس أو مقعابي حلال عصب أبدًا مركز لتليال مدحوينها مامولك بنتلان سعيد عبد الله الدني ايانا سو صار حير مدحويني اولمبيركي سو ياي كونتن يكو سونا بحي 14 سبتمبر 2022 ان راده كو تاريخيسن كنا سابسن مغعابيستا لتلياش مدحوينها اي ارمه دفاعي وليب اسماء عيدنكا مدحوينها بنتلان ايا اسقو مغعابي الا اي شن لتليو عصب كواس ودمانتود با سراكيل عيدن وحا اوغو هريا جنرال ان راده سريه غاس محمد سعيد حرسي مورغان سريه غاس ياسين عمر ديري سريه غاس عبد الشكر عبد الله حسين سريه غوتو سعيد عبد الفارح توتا ويني ايو سريه غوتو دير حاج عبدي هيركاس ايا واحو دغن قليا مركو مدحوينا بنتران سعيو اسلا ورقداس ايا نكم وغتي سعي عيسى او سعيحي مقعابيس تلا تلياشن ايا اللو مقعابي لنك امانك اي وليب الدفاع ايضا مدد وحانا اي موجينيسا ان مدحونا بنتران سعيدني او حيران ايو الباب وليباهي او سليهي وحاكا اي امانك روير سيدوك الحقا قارو صوبح ايو وحاي شيقيان لغيابي ان اسكوشانين وكوصا مين دونا مركلا قوليسا وزيرا دا كواس او بدل دونا قار بضانو كمدا كوا سيدا توسكا او غا مرقاتا احمد شدو او سقوا نينك او قسر ايه كوحدة ارنجان او لليهي خلاف با حلي ايه كلا دحية دنيجي دورشدي سويكو عاويين